shirkan jaraa'id oo aan maanta qabareyno waxaan uga hadlayaa saddex qodob. Qodob koowaad, waxaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiinaynaa taanahay dowladda xukuumadda Soomaaliyeed federaalka in laga bilaabo saacaddaas ay dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka u goysay ama xiriirka u jartay dalka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Guinea oo caasimadiisu ay tahay Conakry. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu ku saabsan yahay sababta aan xiriirka u goynay. Xiriirka waxaan u goynay dalkaas Jamhuuriyadda Guinea waxay ku xadgudbeen meel ku dhac ku sameeyeen qaranimada midnimada Soomaaliyeed wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo muhiim ah inaan ogaano in waayahan dambeeto ay soo badanaysay dalalka xadgudubyadaasoo kaleeto sameynaya oo meel ku dhac iyo halis intaba gelinaya, meel ku dhac ku ah halisna gelinaya midnimada iyo qaranimada Soomaaliyeed. Saa daraaddeed waxaa la soo gaaray waqtigii aan adduunka u sheegi lahayn inaan xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka iyo dadka Soomaaliyeed intaba aysan u dulqaadanayn in lagu sameeyo xadgudub qaranimadooda, midnimadooda, wadajirkooda iyo madax bannaanida dalkooda. Ugu dambaystii, qodobka saddexaad, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa oo u sii marinaynaa warbaahintooda inay ogaadaan in xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ay u taagan tahay ilaalinta iyo dhowrista midnimada, madax bannaanida iyo qaranimada ummadda Soomaaliyeed. Go'aan kasta oo ay xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka qaadato ama qaadanayso waa mid ku saleysan u adeegidda danta ummadda Soomaaliyeed iyo difaaca iyo ilaalinta qaranimada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.